inkasta oo tayada jaamacadaha dalku ay tahay doorka iyo astaanta ay higsadaan ardayda bilaabaysa wejiga labaad ee waxbarashada ee heerka jaamacadda, haddana waxaa jira waxyaabo kala duwan oo ay ardaydu ku xushaan jaamacaddii ay geli lahaayeen. waxaan xafiiskiisa ku booqday guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybta Burco, Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu hoosta ka xariiqay heerka tayo ahaan ay taagan tahay jaamacadda Golis. Horadda waan soo dhaweynaynaa sahan TV oo TV cusub runtii, oo markii ugu horreysay ee sahan dee nagu soo booqdo xafiiska. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan nagu timaadeen. Dee jaamacadda Golis waxaa weeyaan waa jaamacaddii saddexaad ee Soomaaliya laga sameeyo. Waxaan kuu sheegay nambarka ugu badan ee maanta arday wax bartay na waxay ka baxeen Golis, kuwa waxbaranayaana waxay fadhiyaan Golis bay fadhiyaan. Marka maanta waad aragtaa jaamacadda saan u diyaarinay, laabkaan u diyaarinay, dhismahaan u diyaarinay, muuqaalkooda dee uu kuu muuqdaa waad arkaysaa, waad soo booqatay. Marka ardaydu waxay ku aamini kareen waxa weeyaan inay arkaan ardaydii baxday oo maanta shaqaynaysa, inay arkaan ardaydii baxday oo maanta ku shaqaynaya caafimaadkii oo dhaktaradii jooga oo iyagu shaqaynaya, kuwii ICT ka baxay oo shaqaynaya, kuwii engineering oo shaqaynaya, kuwii business oo shaqaynaya. Markaad eegto maanta kambaniyada ugu waaweynee Salaam Bank aad eegto maanta managerkeedu wuxuu ka baxay jaamacadda Golis. Marka kambaniyadii waaweyn ay gacanta ku hayaan waa wax marka ay aamini karayaan. Arduduna waa inay eegaan ardaydii ka horreysay sida u shaqeeyeen, sida u socdaan, iyo kuwa maanta gacanta lagu hayo. Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi waxa uu sidoo kale ku faanay inay qayb ka yihiin soona saareen dhalinyarada ka howlgala shaqooyinka dalka, sidoo kalena ay jaamacaddu hirgelisay dhismo ay gaar u leedahay. ugu badan ee ardayda fadhida maanta Soomaaliya waxaa ka baxa sanad walba 1500 arday markay ugu yartahay maarta xarunta jaamacaddu Hargeysa, Berbera, Rigaabo, Lasaanood, Burco, ilaa hadda Puntland bay joogtaa oo maarta Bosaaso ayay ka furan tahay. Marka runtii gaar ahaan kaga warramo kambaskan jaamacadda Burco ee Golis Burco waa kambas aada u ballaadhan, ismihiisii leh waa jaamacadda keliyan oran karnaa maanta si gaara u dhisatay wax dhismo u samaysatay oo ku jirta maanta dhisma ay iska leedahay. Waxyaabaha maanta marka aan gobolka la qabanno waxaa ka mid a in gobolka aan usoo saarnay ardaydii medical laboratory-ga ugu horreeyey oo maanta hadaad aragto goobaha ay ka mataqaanaa shaqadu ka socoto oo dhan waxaa gacanta ku haya ardaydii ka baxday laabka. Engineeringkii oo mataqaanaa maanta shirkadaha maanta gacanta wax ka dhisaya gobolka iyo wadooyinka waaweyn ee ilaa Xerigaawo iyo Bariga gacanta ku haya waa ardaydii injineerinka jaamacadda Golis sanadkan ka baxay. Waxaanu diyaarinay dhakhaatiirtii, waxaanu diyaarinay muxuu ahaa ICT-gii technicianskii oo maanta shirkadaha waaweyn oo dhan waxaa gacanta ku haya waa ardaydii Golis ka baxday. Marka mar walba waxaanu dooranaa baahida iyo waxa ay ardaydu u baahan yihiin maanta bulshadu. Marka focalka ICT-ga iyo caafimaadka oo isugu jira midwife-kii laboratory-ga maanta aad tagto dhakhtarka weyn waarka waxaa in charge-ka ah marka ardaydii Golis ka qaatay digriiga. Dhakhtarada kale ee magaaladana waxaa gacanta ku haya waa ardaydii jaamacadda Golis. Marka runtii waxaan kaloo iyadana gacanta ku haynaa dhammaan kambaniyadii marka engineeringka ee wax dhisaya maanta najax hadday noqoto constructionka, hadday noqoto daryeel, hadday noqoto mataqaanaa Baraka Group, intaba ardaydadka la shaqeynaya ee saacidaya ee ummadda xudhisaya waa ardaydii kasoo baxday jaamacadda. Marka runtii jaamacaddu meel fiican bay gaadhay. waxaanu maalindho qaban doonaa 10 guuradii. Hadda waxay maratay 9 sano, 10 sano in yarba ka dhiman. 10 sano waxaan soo saarnay arday ku dhow 1000 arday ilaa 900 iyo xoga ardayba maanta mataqaanaa ka baxay jaamacadda Golis oo fiilka kala duwan qaatay. waxaan rajaynaynaa sanadkan cusubna hadduu Ilaahay yiraahdo inaanu koorsooyin cusub iyo sidiina lagu yaqaanay, waayo fiil aanan ku horeyn oo anagu aanan ka bilaabin gobolka jaamacad kale may bilaabin. inta badan fiilasha hadda shaqaynaya oo dhan annaga ayaa bilownay oo ku dhiirinay oo fulinay macalimiin ajaaniba, macalimiin khibrad leh, waa jaamacadda keliya ee ay macalimiin ku haboon fakal kastaa macalimiintiisii ama ajaanib ha noqdaan ama lokal ha noqdaane ay ka shaqeeyaan. Maxamed Matan Gabalaax, Sahan TV, Burco.